الله ينور رحمت دك دك وسو دجي ومدان وسو دجي إلهي وميل والبوي جوغان ومدادي أدومهاجي ويباهيهي وكوباهيهن حالة دولة خطرها كجرت بني آدم قرمت كون محبوه ما غبنكر إلهي وقرمت كالان قويد سنين هنو سو دجي إلهي وقرمت أبشر نو سو دجي الله ينور قرمت أبشر نو سو دجي بعض علماء الدين كدولة الديان كصومال الذي يصيد وقال وفتوه قامنه الشيخ وين الشيخ محمد عبد أمل وقيم ذلك كينيا أي وحى إيمان تقوى شن كل قهول قريان دودان مجالد جيجا كاس ويدك وجود عيني أن إسلام كان أي شعب كوج باقيان إن يقيب كقاطن لبعدين تكتاجن قبل هذا ديان كصومال إذا تاسو أخبار سامين بأنو جيستي شعب كصومال إذا دولك يكونوا لهين الله ينوح عن رميسان هذا النبي صلى الله عليه وسلم واعلم أن الأمة لو اجتمعوا على أن ينفعوك لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك وأن الأمة لو اجتمعوا على أن يضروك لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك ومدى أردن هذا يكل مان وإن أي وحكيالان أي أكل مان وحسن إلهي كوغر عدتي إليك ارتم لي ومدى أردن هذا يكل مان oo waxaas ilaahay ku qoray inay ka hor istaagaan ay ku talagalaan cid ka hor istaagi kareysa male wuxuu ilaahay ku qoray maahin ilaahay oo taasan rumaysanahay ayadahaada quraankaagan rumaysanahay dunubta anagana waa badan tahay ilaahay dib nagaana ku sheeganeena oo ka toobaganeena ilaahay ducada naga aqbal ilaahay ducada naga aqbal ilaahay ducada naga aqbal allah ina faraj degdeg nasi ilaahay oo bani aadan gurmad kood hanno baahinin ilaahay oo bani aadan gurmad ina ka dalbna hanno baahinin sheekha ayaa ugu baaqay bulshada Soomaalida inay muhiim tahay inay isgacan siiyaan xilliga ay baahida aad ku badani hayso inta nabiga sallallahu alayhi wasallam in badan wuxuu inagu baraarujiyay in dadka muslimiinta mu'miniinta ay hal jir oo kale yihiin jirkaasi hadii uu xanuunsadana waa isla xanuunsan haduu farxana waa isla farxa haduu murugoodana waa isla murugooda qayb kamid ah intay raaxaysato qaybta kalena dhibaato ma dareento laakiin waa isla dhibaatoota haday dhib jiro hadii ay muxuu ahaay wanaag jirna wanaagga way wadaagtaa halka jiro kaluu nabigu ka dhigay sallallahu alayhi wasallam ruux haduusan dareen lahayn oo bulshada iyo ummada dhibka haysta uusan dareenkeeda xambaarsanayn macnaheedu waxa weeyaan waa ama iimaankii baa maqan ama iimaankii baa dhiman labada mid waa saas daradeed dadka waxa la leeyahay insha Allah la isugu gurmado ilaahay tabaaraka taala dhibaatada inaga qaado sheekh axmed haabi mataan guddoonka golaha sare ee arrimaha islaamka deegaanka soomaalida ayaa ugu baaqay bulshada Soomaalida in ay gacan weyn ka geystaan sidii abaarta looga samata bixin lahaa shacabka Soomaaliyeed ee saameynta ku yeelatay abaarta baahsan ee ka jirta deegaanka Soomaalida waxa weeye shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa meel kasta oo ay joogan inay Ilaahay u noqdaan inay toobad keenan Ilaahay u noqdaan roobdoon sameeyaan aan wada toobad keenna kulligeen meel kasta oo aan joognaba waa baaqayaga koobaad weeye baaq labaad waxa weeye madalimta la kala haysto in la isu soo celiyo si Ilaahay subhanahu wa ta'ala raadi inooga noqdo baaq saddexaad waxa weeye in aan iscafino cafiskaas oo ku jira cafiska Ilaahay subhanahu wa ta'ala in aan kulligeen iscafino baaq kale saddexaad ama afraad waxa weeye dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto tu qaran joogta iyo tu maxaan ku yiraahdaayay ee qurba joogba inay walaalahood soo caawiyaan kana qayb qaataan meel kasta ay joogan abaar soo noqnoqda ayaa dhulka Soomaalida inta badan ku soo laalaabtay iyadoo ay yartahay halka abaartan iyadoo dadka Soomaalida ah ay saameyn badan u geysato abaarta mar waliba oo ay ku soo laabato dhulka ay Soomaalidu dabto siyaad heer sare telefishinka CBA magaalada Jigjiga